baarlamaanka maanta ay ku dhiiradeen oo waxa weeyaan darbi waliba aad iyo aad u weynay oo aad dareemi kartaa wiigii la soo dhaafay iyo wiigii ka horeeyba siyaasadda xawliga ay ku socotay iyo waxa weeyaan mucaaradka iyo madaxweynayaasha horato tiniya budlaan ay tageen ahmiyadda dastuurka dhameystirkiisu horta dalkan Soomaaliya boqolkiiba boqol faa'iido u leeyahay waad ogtahay khayraadkii waddankeennan ceegaagay uu xayiran yahay waxyaabaha uu xayiran yahayna waxaa ka mid ah heshiiska dastuurka ilaa dastuurku dhammaystirmo waxba lagu heshiin maayo maalin kasta muran iyo iyada iska dabaqaylin iyo shakhsiyaad meel taagan loo joojin maayo loo joojin maayo madaxweynihii ugu fiicnaa soomaaliya soo maray burbur kadib xashii qono 12 sano ayuu waxa waaye dastuurka noo soo ahay ku meel gaar maanta in lagu dhiirado oo waxa weeyaan arrintaasi ay dhacdo waa arrin aan soo dhoweynayna waana ku faraxsanahay cutubyada afarta la ansixiyey waxa weeyaan doorashada ayaa ka mid aheday in qofii cod ay noqonayso qodobkii la isku heystay maadaama dib loo dhigay oo isaga lasoo turxaan bixinaayo ayadana waa soo dhoweynayna oo mucaaradkii waxa weeyaan aad u dalbanaayeen oo arrintaas dib loo dhigay taasna dowladdu waa ku taageeraynaa maadaama ay dhegaysatay codkii mucaaradka ka imaanayay ayadana way ku mahadsanayaa leen haa caqabado la kulmi karaa oo haddaba waxa diidan maamulka budlaana diidan oo weliba dhaheen hadday ku dhawaaqaan arrintan ay ku dhawaaqaan annaga wax badan baa samaynaynaa taas marka waxaa laga fili karaa budlaan inay dhahaan sida soomaaliland annagana waa goonay marka u malaynayo laakiin ay dhahayaan waa goonay waayo soomaaliland ku quus qaadanayaan oo 30 sano maqneeday oo welina waxa weeyaan aqoonsiga la weysay marka u malaynayo inay budlaan taas ku dhawaaqayso laakiin hadalladeedii hore waa laga fili karaa inay arrimahaas ay wax u dhow ay ku dhawaaqaan budlaan horta baarlamaanka sidii sheegayeen cutubyo kale oo ilaa 12 gaar ah ayuu hordhac u yahay oo iyadana la rabaa dee la isku soo laabtay inaa dib iyadana loo asixiyo oo waxa weeyaan waxna laga bedelo waxna lagu daro waxna la hagaajiyo soomaaliya waxa horseedi karaa in ay dowladdii hore u sii socoto madaxweynihii hadda kan ka dambeeyana ugu dhiirado inuu arrimo masiiriyo waaweyn oo isagana taabto maadaama xashiqo waxa weeyaan dhowr uu kusoo guuleystay sidii deyn cafintii sidii waxa weeyaan arrimaha bariga sidii waxa weeyaan cunaqabateyntii sidii maanta uu ku sameeyey baarlamaankii in ay asixiyaan arrintan dastuuriga ah madaxweynaha marka waxaan leeyahay in badan guulo badan ayaa isku raacay waxaan ka rajaynaynaa mid ka dambe oo imaanayaan inuu isagana waxa weeyaan ku sii dhiirado arrintaas waa arrin baarlamaanka maanta ay ku dhiiradeen oo waxa weeyaan darbi weliba aad iyo aad u weynay oo aad dareemi karta wiigii la soo dhaafay iyo wiigii ka horeeyba siyaasadda xawliga ay ku socotay iyo waxa weeyaan mucaaradka iyo madaxweynayaasha horato tiniya budlaan ay tageen waa dareemi kartaa marka darbigaas waxa weeyaan baarlamaanka maanta ay jibiyeen in xasashaq ugu guuleystay ama dowladdiisa ay ku guuleysatay arrimo muhiim ah waxa weeyaan intaasoo sano laga cabsanaya in la taabto intaasoo sano la dhahay dastuurka waxa laga bedelo waxa laga bedelo wax socdayna ma jirin laakiin maanta waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ka dhaweeyey wixii loo dheeriyey ayuu ka dhaweeyey qayb ka mid a farta cutub ee maanta baarlamaanka soomaaliya ay meel mariyeen anigu horta sidiisaba maxay ahayd anaga waxaan taageersanahay in marka koowaad horta dastuurka la dhammaystiro dastuurku waynu ognahay oo caqabada ugu weyn ee dalka soomaaliya maanta haysata ee hortaagan horumarka dalka soomaaliya waxa weeye waa dastuurka qabiyo qoraalka inaynu noo dhammaystirnayn waad ogtoo maxay ahayd anaga isqabsiga ka dhasha waxa weeye dhibaatooyin badan buu dalkan u geystaa oo ragaadiyo shaqadii dowladnimada dhammaanteed ragaadiyuu keenaa dastuurka qabyadii marka in dastuurka la dhammaystiro horta guud ahaan dadka soo dhoweynayaana u ka mid ahay waxyaaba aan ka soo horjeedaa jiro laba qodobaha labada qodobna waxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maxay ahayd anaga labada xisbiba ahaan tii labada xisbi xasan sheekh maxamuud si fiican buu yeelo saddex xisbi wuu ka dhigay waa hayacda weeyaano wax caqabadoo maanta ka jiraay ma jiro tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadkiisii buu dhegaysto maxay ahayd anaga waxa weeyaan ra-iisal wasaare oo xogaa la yar naaqusay buu iyuu meeshiina ka dhigay waana guul in maxay ahayd anaga labadii aboodood ee isku qabsan jiray golaha fulinta dhexeeda ee madaxweyne iyo ra-iisal wasaare isku abood ahaana in maxay ahayd anaga la maareeyna waxyaabaha dadka soomaaliyeed iyo dalka horta guusha u noqonaya iyo noqonaysa qof uunbaana ku dhiiran lahaa waxa weeye hadduu xasan sheekh maxamuud ku dhiiradayna anugu waxaan fiicnaan lahayd baan leeahay in lala shaqeeyo xasan waxa weeye maxay ahayd anaga dalkan iyo dadkan buu u shaqaynaya horta maaha dastuurku wax shaqsi leeyahay maaha shaqadana wax qof leeyahay maaha waa wax danta iyo dalka u dana marka in lala shaqeeyo oo waxyaabaha yaree madmadowga ku jirana laga wada hadlo oo si hoose looga wada hadlo iyaa aad u qurux badan baan aaminsanahay ahmiyadda dastuurka dhammaystirkiisu horta dalkan soomaaliya boqolkiiba boqol faa'iido u leeyahay waad ogtaho khayraadkii waddankeennan ceegaagay uu xayiran yahay waxyaabaha uu xayiran yahayna waxaa ka mid ah heshiiska dastuurka ilaa dastuurku dhammaystirmo waxba lagu heshiin maayo
wax kasto hadda lagu heshiyana arimo siyaasadeed lagu heshiyay wax dastuur oo leenahay oo wax qeexayo inoo dhameystirano wax kala xadeynayo wax kala saari ma jiro marka sida awgeed waxaan leeyahay anigu maxay ahaydaanay shaqala aanta iyo baahida iyo dhibaatooyinka waxa maxay ahaydaanay maanta Soomaaliya keenay waxaan leeyahay maxay ahaydaanay waxa way dastuurka qabiyada way iyo buuqa iyo dhibaatooyinka dalka ka jira marka hadii dastuurka la dhameystiro waxa ku xiga in harow loo talaabsado khayraadkii dalka la soo saaro oo harow loo dhaqaaqo mar hadii harow loo dhaqaaqana baahidu ma meesha ka baxaysaa haday baahidu ka baxdana la iskuma mashquulaya dalka nin walba waxa way maxay ahaydaanay khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa ku mashquuli doona ma hanti waxaan ku faraxsanahay maanta in wadankeenu uu guuro nidaamka aqlabadda qof doorasho qof iyo cad ma han hadaan dhalinyarnahan waxaan ku faraxsanahay in wadankeenu uu guuro doorasho qof iyo cad oo ku guuro nidaamka 4.5 ka anaka 4.5 ka ah waxyaabo badan wadankeenu inuu horumar gaaro oo horumar u talaabsado waxyaabaha oo qaba jiray maanta oo wadankeenu markii gaari waa waxay tahay nidaamka qof nidaamka ah 4.5 nin jareer nin jilaac aan imboor markii dambiyada argeysa gibta dhamaan shacabka Soomaali xisbiyaha ka wada muuqdan baa meesha laga rabaa loogana fadhiya waan alxamdulillah rabbil alamin waa ku taageersanay baarlamaanka Soomaaliya dastuur arin wanaagsan ayaa warkaa dastuurka in la bedelo waayo 10 sano iyo ka badan oo qabiyo ahay ilaa muddo burbur kadib ilaa hadda qabiyo ay waayo qabiyadana aad ma istirgana aaminsanahay Xashi Maxamed waayo ko madaxweyni ugu fiicnaa Soomaali Soomaar burbur kadib Xashi qono waa ko jaan Soomaali xiliisa jaanda umada Soomaaliyeed xiliisa alfar difaar xiliisa lis tagada abuur turkaas ay leeshi maamul goboleed asiga dhise ee bad Soomaali dacwada asiga bilaaw hawada Soomaali kalaalig qonqotayn hubka 2016 ka asiga bilaabay dacwada wixii oo dhan maasha Allah madaxweynaha Soomaali wax warjeenaya guuli gobolnimo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah